وفتي بلان و هجامين يو سيركا و ساردة عرمها جودها و هلين يو سيركا و ساردة حنانادا حولها و سيركا و ساردة كاشانديكا و سيركا و ساردة دانيردي يارها يا لوكسدوي مجالات اللصانود و هانو شات كاسودا كوفتي كانو يهي حالادا مجالات اللصانود سيدي اي حق وهل الهيين اندو دانا و ارك الهيين حالادا مجالات كاشرتا ورين وحال كاسي كوزو دو ويدوكا دقمدا لاس عانود يقار كميدا مسولين تاقولها الدقانكا وضيال وحقارد ايو قيباها كلا دوان اي بلشادا وانا اوغورين تيا هل كاسي هذا الكيل كبلا ويدوكا دقمدا لاس عانود وكوزو دو ويوفتيقا ايمان شوه دا مقالا دا لاس عانود اولا الهي بنو مهدنق انا مهد ما انتدو سقناطي وفت وقامين اي وسيرك وسار دا رمه قدها كاكوبان وسيرك وكوشرا وسيرك وسار دا حنانا دا حولها وزيرك وزارة دلنيرة عيارها وزيرك وزارة قاشانديكا مدن عيال كسو دوادة دقمة دي لاسعانود هل كانوا فافك هوري مقادة لاسعانود وحا ايدين طبان سو دوين تي نو تاقين شعب كي يمامل كي يقن عستة دي مقادة لاسعانود حلبانة دي قلاه ديگانكا عيدما دي غارانكا بهوين تي هوينكا حاج عرفي وزارة دي هي هوينكي كلي كلي دوانا damaanteen waxaan u taaganahay soo dhaweyntiina marka waad iyo mar labaad ku soo dhawaada degmadii Laascaanood mudanayaal oo nabadgelyo ah ilaahay xamdigi nabadgelyadeed waa 100% waa nabadgelyo waa idin soo dhaweynaynaa waanu idin sugeynay wixii hadalaa dibbaynu hadii Alla idmo aynu u dhiganaynaa maanta halkan waa soo dhaweyn fadhina waan isku wareysanaynaa wafdiga hore ka socotay dawladda ee wasiirada iyo jannada iyo agaasimiyasha guud ahaan waa inoo joogeen insha Allah taala halka waxa ka muuqata sida dawladdu u danaynayso arrimaha laascaanood ay ugu soo guntatay waxaan rajaynayaa maanta kulanka dawladdu isugu timi magaalada laascaanood inuu noqdo kulan madax u yeesha magaalada laascaanood guud ahaan gobolka sool sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka ayaa geystooda ka hadlay isla markaana soo dhaweeyay madaxdan soo gaadhay magaalada laascaanood sahla annagu awal bar culmi wadin imma karan bawadno magaaladu waa nabad waxana ku dhex galay cadaw jabiya dhex galay intii cadaw jabiya dhex galay xalay waa la dadna laakiin intii hore لا حبض يا كفريس بين الدلي حسيها توحد الدلي أرهاي أهلا وسهلا صار دوادة أنا جوه حنرد سب الله درينا دمر دي وسير كي أريما جدو ما أنت إنه لتشوجو السجا إنه وقف في النارين تا وإنه دي أضاف فدينا يوحي كله أو إذا ما ظل الشقينا يي ما يرضى يي ما لحظة نمبر wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane maxamed kaahin ayaa isagoo ka hadlay socdaalka ay ku soo gaadheen magaalada laascaanood wafdigaan wada socono anoo magacooda ku hadlaya marka ugu horeeya waxaan idin ka mahadnaqayaa sida wanaagsan niyad furanta ah ee aad noogu soo dhaweysan halkan aad iyo aadna waan idin ka mahadcelinaynaa sidii maayarka u sheegay arrimahana hordhac bay noo noqonayaana doonno fariisanaynaa waynu ka talinaynaa waynu ka arimineynaa waxaan idan xasuusinaya waayihii hore waqtiyadii adkaa nabadgelyada sida aynu soo dhignay sida aynu soo aasaasnay ayaa caaqilka adkay tamaanta taagan halkii baynu ka wadaynaayo ahmeedeenu wax weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin halkii aynu socono wax weeye inaan nabadgelyadu inaga burburin wixii arrinana cid walbana waynu xaq sooreynaa cid walbana maxaan ku dhahday hawsha ay leedahay way ka bognaysaa arrintana waynu isaga imanaynaa waa laga hadlayaa laakiin intaan hordhac ahaan u sii sheegayo shicibkana ku baraarujinayno waxa weeye in nabadgelyada aynu ilaalino waxay noogu qiimaha badan leh inoogu maxaan ku dhahdayay ahmiyadda badan leh ee aynu ku noolahay waa nabadgelyada nabadgelyadana waa laynagu majeeran jiray waynu ku dhaqanay waynu ku taranay waynu ku xoogsanay waynu ku ganacsanay waynu ku horumarnay ubadkeennii waxbaynu ku barnay meeshaan intaa oolinay laguma ganacsado ubadna laguma korsado
حكومة هذه أنو نحينا وحنا أنا كنا بلن قادنا نبت قليدا إنا نمحن كل هذا إلا وإذا جمعوا بكو قبرنا إنا نبت قليدا حوشنا حكومة دوحي الله إن للي يهي يدنا إن واجبات يدو يهينا وانو لما اشترينا وانا نقدنينا عبد الغني حسن فارح والباهن تقارن في الصومالان لا صانود وفت بلالان وهو قامين يو سيركا وسارة داريمها قدها وهو هلين يو سيركا وسارة دا حنانا دا حولها وسيركا وسارة دا قاشان لغا وسيركا وسارة دا دان يرادي عيارها ايا لقصة دوي مغالة لا صانود وحانا وشادك سودا لك وفت كان يهي حالة دا مغالة لا صانود سيدي اي وحق وغهل الهايين اندهو دانا وغارك الهايين حالة دا مغالة دا كترتا ورين وحالكاسي كوزو دوية دوقة دقمدا لا سعانود يقار كميدا مسولين تا قولها الدقانكا وضيال وحقرد ايو قيباها كلا دوان ايبو الشدا وانا وغورين تيا حالكاسي هادا الكيل كوبلا بايو دوقة دقمدا لا سعانود وكوزو دوية وفتيقا ايمان شوه دا مقالة لا سعانود اولا الهي بنو مهدنقنا مهد ما انت دو سقناتي وفت قامين ايو سيركا وسار داريمه قدها كاكوبان وسيركا وسار دحنانا حولها wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wasiirka wasaaradda gaashaandhiga mudanayaal ku soo dhawaada degmadii Laascaanood halkan oo ah faafkii hore magaalada Laascaanood waxaa idin tuban soo dhaweyntii noo taagan shacabkii iyo maamulkii iyo ganacsatadii magaalada Laascaanood xilibanadii golaha deegaanka ciidamadii qaranka bahweyntii haweenka Haaji Carfi wasaaradihii haweenkii kale kala duwanaa damaantay waxaan u taaganahay soo dhaweyntiin markoo waad iyo mar labaad ku soo dhawaada degmadii Laascaanood mudanayaal oo nabadgelyo ah ilaahay xamdigi nabadgelyadeedu waa 100% waa nabadgelyo waad idin soo dhaweynayna waanu idin sugeynay wixii hadala dib baynu hadii alla idmo aynu u dhiganayna maanta halkan waa soo dhaweyn fadhina waynu isku wareysanayna wafdidii hore ka socotay dawladda ee wasiirada iyo jananada iyo agaasimiyasha guud ahaan waa inoo joogeen insha Allah taala halka waxa ka muuqata sida dawladdu u danaynayso arrimaha Laascaanood ay ugu soo guntatay waxaan rajaynayaa maanta kulanka dawladdu isugu timi magaalada Laascaanood inuu noqdo kulan madax u yeesha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka ayaa geystooda ka hadlay isla markaana soo dhaweeyay madaxdan soo gaadhay magaalada Laascaanood sahlan annagu awal bar culma wadin imma karam bawadlo magaaladu waa nabad ee waxana ku dhex galay cadaw jabiya dhex galay intii cadaw jabiya dhex galay xalay waa ladan laakiin intii hore da habad iyo ka fariis baan dilay hase ahaatee waxaad dilay erahay ahlan wa sahlan soo dhawaada anagu waxaan la darsaban la darina dimara di wasiirkii arrimaha gudaha maanta ina la joogo isaga inoo ugu filan arinta oo aynu di u daba fadhina iyo wixii kale oo ciidamada la shaqeynaya iyo maayarada iyo madaxdo dhanba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane maxamed kaahin ayaa isagu ka hadlay socdaalka ay ku soo gaadheen magaalada Laascaanood wafdigaan wada soconno anoo magacooda ku hadlaya marka ugu horeeya waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan niyad furanta ah ee aad noogu soo dhaweysan halkan aad iyo aadna waanu idinka mahad celinayna sidii maayarka u sheegay arrimahana hordhac bay inoo noqonayaan doonu fadhiisanayna waynu ka talinayna waynu ka arriminayna waxaan idin xasuusinayaa waayihii hore waqtiyadii adkaa nabadgelyada sida aynu soo dhignay sida aynu soo aasaasnay ayaa caaqilka adkay tamaanta taagan halkii un baynu ka wadaynaayo ahmiyadeennu waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin halkii inuu socono waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin wixii arrinana cid walbana waynu xaqsoorinaa cid walbana maxaan ku dhahday hawsha ay leedahay way ka bognaysaa arrintana waynu isaga imanaynaa waa laga hadlayaa laakiin intaan hordhac ahaan u sii sheegayo shicibkana ku baraarujinayno waxa weeye in nabadgelyada aynu ilaalino waxay noogu qiimaha badan leh inoogu maxaan ku dhahdaayay ahmiyadda badan leh
أنا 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 nabadgelyadana waa laynagu majeeban jiray waynu ku dhaqanay waynu ku taranay waynu ku xogsanay waynu ku ganacsanay waynu ka hor umarnay ubadkeenna waxaynu ku barnay meeshaan inta oolinay laguma ganacsado ubadna laguma korsado xukuumadda hadii aanu nahayna waxaanu anaguna ballan qaadeyna nabadgelyada inaanu maxaan ku dhahday labada gabcoodba ku qabanno inaanu nabadgelyada xoojino xukuumadda wixii loo la leeyahay iyaduna waajibaadkeedu yahayna waanu dhammaystirayna waanaanu gudanayna Cabdiqaani Xasan Faarax warbaahinta qaranka Soomaaliland Laascaanood.